iyadoo muddooyinkii u dambeeyay ba ay hay'adda Kandaleyd mashruuc dhir beeris iyo isugu jira horumarinta deegaanka ay ka waday buurta dalxiiska Daalo ee gobolka Sanaag ayaa waxa maanta buurtaasi booqasho ku tagay mas'uuliyiinta ka socota wasaaradda deegaanka Soomaaliland oo weheliyay gudoomiyaha hay'adda Kandaleyd ee gobolka Sanaag indhayndayn iyo kormeer kadib waxa halkaas ka hadlay Xasan Cali Diiri oo hay'adda Kandaleyd u qaabilsan gobolka Sanaag mashruucan markaan u soo noqdo Daalo dalo deu waxay ka mid tahay goobaha natural reserve ka ah ama waxa la yeeymaha dabiiciga ah ee Soomaaliland leedahay keenka magaalooyinka buurta Daalo sanadkii 2015kii ayaynu hay'adda wasaaradda deegaanka iyo gobolka reer guuraaga ayaynu barnaamijkan aan iska kaashanaynay ku taaqday sanduuqa horumarinta Soomaaliland SDF marka saddex qaybood buu ahaa mashruucan wuxuu ahaa qayb nursery production oo wax soo kobcinta dhirta beertan oo la yiraahdo beerta kobcinta dhirta ee Daalo labada barkoodooda ayaa ku soo aragtay oo iyagana rehabilitation lagu sameeyay ama dayactir lagu sameeyay iyo moosas laga sameeyay dhagxaantaas oo biyo xakinta loogu talagalay moosaskaas imika waxaan sameynay ilaa 20,000 oo linear meter waan sameynay hadda مشروعنا مربع مرب سنة كورونا نعود وها فيس وها 2016 فيس يروح كلها يكسو كبيين هذا هو سعره تو مركا بكتي هرو حي هاي كوي لاتو كوني يو سديات بقول يو دور جيت بي هاي دير تاس لا سجال كون او جيت دير كاميرا او كوي لاتو كاميرا ايال كبحري طبيعاتي بلو قبصر sidaas laaj ligeed meel kasta oo moos aan ka sameeyney waxaan ku rajaynayaa meel geed hore ku yaalay mooyaan dhirta cusub lagu beero tii hore ee Daalo ku taalay tamaanta la beerayaba waxa iyaguna halkaas ka hadlay agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqay wasaaradda deegaanka Maxamed Yuusuf isuduwaa wasaaradda deegaanka ee gobolka Sanaag iyo mid ka mid ah shaqaalaha buurta Daalo ilaalinteeda u xilsaaran wasaaradda deegaanka wasaaradda deegaanka iyadoo kaashanaysa sanduuqa horumarinta Soomaaliland oo ay lacagtiisa bixiyeen 4 dowladood waxay nasiib u heshay in ay 9 goobood oo ka mid ah dhulka Soomaaliland laga beero ama mashaariic koob-kooban loo qoondeeyo in 120 hektar oo buurta Daalo ka mid ah ciidii biyaha loo joojiyo oo runtii qaybtii ay ka soo wasaaraddu ka heshay si wanaagsan oo macnale u maamushay isla markaa hay'adda Kandaleyd ee wadaniga ee goobtanaynu joogno iyana mashruuca iyaduna ka qaadatay la siiyey gacanta ku qabatay horena wasaaradda runtii la shaqeyn jirtay ilaa iyo sanadkii 2015kii bay soo waday oo nala shaqeynaysay oo runtii partner nala ah aadiyad baan hay'adan ugu mahadcelinaynaa Kandaleyd iyo haddii cid kale tahayda waayo taasoo ay dhirtii naga dabar go'day lagu sameeyey in dib loo soo celiyo iyo dib soo noolay dhulkii lagu sameeyey annaguna haddaanu nahay shaqaalaha dhammaantayo diyaar baanu nahay inaanu ilaalino nafta u hurro Cabdiraxmaan Axmed ee sarir shabakada caalamiga ah Runeeg Ergab.